ololaha xisbiga kulmiye ayaa galay maalintii afaraad sidaasay tahay intii ololaha xisbiga kulmiye socday waxaan haba yaraatee lagu arag goobaha fagaaraha ee ay isugu yimaanayaan taageerayaasha xisbigu wasiirada kala wasiirka wasaaradda maaliyadda sabsam cabdi aadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga axmed xaaji cali cadami wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda sacad cali shire wasiirka wasaaradda caafimaadka saleebaan xagle toosiye wasiirka wasaaradda cadaaladda axmed faarax cadare wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdilaahi axmed waxaana wasiiradani qaarkood muuse biixi ay isku seegeen wakhtigii tartanku ka dhex socday xisbiga sidoo kale qaar ka mida wasiiradani waa kuwa aan awood badan ku lahayn deegaankooga oo ay kaga awood bateen siyaasiyiin dhinaca mucaaradka ku jira wasiiradani qaarkood ayaa hadda u tafaxaydaraya inay iskaga degaan tareenkii ay wakhtiga dheer saarnaayeen ee kulmiye una cararaan dhinaca tareenka xisbiyada mucaaradka bajri kooseer maxamuud telefishinka aerial hargeysa